مدحونها جمهورية الصومالية المدنة موسى بيحي عبد أيه وحي هيدا وان مركو سفر شقو كتاقي دالك يتوبيا إسلا مركانو كل مقوني قوني أولاقع تي مدحت دالك يتوبيا وهو قامين أيو رجل وزارة سي دالك أبي أحمد أيه وحو مدحوينوه معانتا ومرو قددو كجهدين أيه خير جدا مقالدة بورما وحو مركو قوري سوكا هالي قد بدأي كوال هالي رجل وزارة دالك يتوبيا أبي أحمد وحنو مدحوين موسى بيحي عبد وسيقو تدير وقشي كي يقضبات عسي سفر كي أنا كنت أقدي إثيوبيا وحا سفر كي قول ريه أنا كو كورناي وزيئر هيتل وزارة إثيوبيا أصم نكا صون الرئيراء وإنرشي بدن له وفيشا واناكسن إيا أحريك نباديات والارتنو ودوني يدل كيسا إيا قران كورد أمبا مركي آن إسوري سنناي waxaan u aragnaa inuu yahay nin nabadoon ah dadku inay wax qabsadaan oo colaadaha laga baxo oo xuquuqdooda la simo nin aragtiisu yahay oo dalkiisa iyo geeskiisa ka doonaya ayaan ka qoray waxaan u sheegnay halka uu joogo iyo fikrada uu joogo anagoo daadiisa ka yar inaan ahayn dadkii bilaabay inay baabiyaan colaadda 5 kulo sano soo dhaxaysay gaar ahaan Soomaalida iyo Itoobiya oo sanada ilaa 5 kun gaaraya oo dadkoodu markay arkaan kala argagaxaan oo ay kala baqdaan dadkii naftooda u hibeeyay ee wariiba iyaga u tagay ee yiri aanu mustaqbalka wax ka bedelno colaadahan ay tahay ee ka soo bilaabay 4 sano ka hor halka ee ilaa maanta aragtida nabadda iyo waxqabsiga walaalada u socda ilaanu ay waan u sheegnay Soomaaliland ay kow ka tahay arrinta dhamaantii araarta guud markii aan soo wadaarsanay oo aan u sheegnay Soomaaliland inay tahay mid nabad ku aasaasatay gudaheeda iyo jaarkaba oo taariikhdeeda iyo sida iyada oo aan cidina caawin Yoonis Muuna loo soo dirin jibcada quruuba ka dhaxaysana lacag ku bixin la taliyayaal buug badistana loo soo dirin ee iyadu dadkeeda iyo dalkeeda dhistay maantana ay 2 sano ku socoto iyada oo aan cidina israafsanayn baanka adduunkuna lacag siinay ciidina gargaarin dawladaha weyna aanay deeqsiinin dadkeedu inay yihiin kuwa dawladda dhistay ee intaas socda ee abaaraha iyo dhibaatooyinka oo dhan iyagu midaysan ka hortageeyeen inay tusaale u yihiin raayiga ku fikirayso ee in horo loo mariyo geeska Afrika tahay waxa 10 laga baran karaa ku dhisa Soomaaliland oo baan laga baran laba qodob oo ninkaasi ayaan ka wada hadlay oo Soomaaliland Soomaaliland iyo Ethiopia saaxiibtinimadii ka dhaxaysay dhinac walba ganacsi amaan tala wadaag intuba in isdeediyo si ka wanaagsan ahaato waa wada qaadanay oo halkeedii ka socoto oo ay koob ka tahay wadada Berbera oo jaale ee leeyahay koridorka Berbera oo hadii la leeyahay khamiis la dhagax dhigi doono dekedina la bilaabay oo iyadana ay socoto 400 mitir lagu daro iskaashiga iyo wadada la isu maraya inay taa koob ka tahay waxa ay noo haray u yahay in laga heshiiyo heshiiska baa mushtarka kalabaad waxay in Muqdisho Hargeysa ama Soomaaliland iyo Soomaaliya sidee loo heshiisinayaa wuxuu soo jeediyay in arrinta lagu dhameeyo wada hadal oo Afrika baa ugu dhow ee Afrika gashay caalamku waxaanu ku lulay 10 sano u dambeeyay anagu baa u aanu wada hadal walaalayaal daba socnay hadda wada hadal ogol yihiin saacadu ma kartay inuu way noo duuban tahay waxa naga maqray xabtana waa noo ognahay ciidanana la soo tarin mayso sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay waxyaabo ay ku kala duwan yihiin dalka Soomaaliya anagu haddaanu Soomaaliland nahay la mid manihin koonfurta Soomaaliya Soomaaliya yaanu waxaan ku kala duwanahay laba qodob ka koobaad anagu waxaan nahay dad distoor leh oo distoorkoodu aanu ahayn draft ee ummadu u codaysay oo qodobadiisu ay hoggaamiyaan talaabada ay qaadaysa dawladdu waxaan rahay dal distoorkooda ah uu kala qaybsan yahay awoodaha dawladda oo aanu madaxweynaha ama xukuumad wax u sameyn karin waa go'an tahay fariin baan u diray marka Soomaalida wax afsoor ku hadasho dhan Soomaaliland su'aal ma leh way u ogtahay dadku inay midoobaan wax qabsan baa wanaagsan waxa sala isweydiyaa sidee wax loo qabsanaya hadii aan sidee wax loo qabsanayn la isla ogaanin socon mayso kolka hore waxaanu ka doonaynaa Soomaalida Muqdisho ee taliyaha ugu weyn jiray inay taariikhda ogolaadaan waxay tahay waa Imran Hussein Aden.
تلفزيون كعالمي جاي ستار تيفي مقالة بورم حرم تقبل كاودل.